Today I will say my words in English so that the world can hear. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moobe oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa golaha deegaanka doorashadii Soomaaliland ka dhacday 23 May 2022 ayaa fariin u diray beesha caalamka ee Ingiriiskaba. Waxaanu yidhi, maanta English ayaan ku hadlayaa, waayo waxaan doonayaa in adduunka dhan maqlaan cod Hargeysa ka yimi iyo cod Soomaaliland ka yimi. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Ingiriiska dooda ay ka yeesheen qadiyadda aqoonsiga Soomaaliland. Xidhiirka taariikheed ee Soomaaliland iyo Ingiriisku waa mid soo jireena. Waxaan rajaynayaa in Ingiriisku noqdo waddankii ugu horreeyay ee Soomaaliland aqoonsada. Haddii aanu Ingiriisku aqoonsan Soomaaliland, xidhiirkooda ayaa calaamadu su'aala saari doonaa. Soomaaliland waa dal nabdoon, xasiloon oo dimuqraadiyaddu ka hana qaaday 30 sano u dambeeyey. Waxaan u qalannaa in beesha caalamku iyo adduunkuba na aqoonsado, sababtoo ah waxaanu dunida tusnay inaanu nahay bulsho dimuqraadiya madax bannaan oo xasiloon. Waxaanu nahay xidig ka dhex muray geeska Afrika. Waxaanu rumaysannahay inuu aqoonsigu mar un iman doono, balse su'aashu waxay tahay, Ingiriisku ma noqon doonaa waddankii ugu horreeyay ee Soomaaliland aqoonsada? Waxaanu dalbanaynaa in Ingiriisku dhabaha u jeexo waddamada kale sidii loo aqoonsan lahaa Soomaaliland. Haddii aanu Ingiriisku aqoonsan Soomaaliland, waddamo kale ayaa aqoonsan doona. Haddaanay sidaasi dhicinna, dadka Soomaaliland waxay sii joogteyn doonaan dadaalkooda ay ku caddaynayaan inay yihiin dowlad madax bannaan. Haddii inuun cadaaladda dunidan ka jirto, waxaan u qalannaa in nala aqoonsado. Waa in dunidu na siisaa waxaanu muddada dheer raadinaynay. Haddii dunidu iska indha tirtaa aqoonsiga Soomaaliland, Soomaaliland waxay noqon doontaa Taiwanta geeska Afrika. Shaqsi ahaan, waxaan u mahad celinayaa Geffen Williamson oo kiiska aqoonsiga Soomaaliland hor keenay baarlamaanka. Dadka Soomaaliland waxay ku leeyihiin waad mahadsan tahay. Maayar Cabdikariin Axmed Moobe ayaa mar kale dunida iyo caalamkaba ku yidhi, waxaan dunida ugu celinayaa una sheegaya in Soomaaliland tahay meel madax bannaan. Waxaan ahaan doonaa xidig ka muray geeska Afrika. Wixii aan qabsan karaynay muddo 30 sano ah waanu qabsannay. Dalkanna waxa uu noqonayaa dal hodan ah oo amni ah, ayuu yidhi Cabdikariin Axmed Moobe oo maanta ka hadlayay munaasabada iskugu soo baxeen boqolaal shacab oo ka dhacday beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Axmed Seki Ibrahim, telefishinka CBA, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.